horta shabeellaan rabaa inaan u mahadceliyo beryahan waa isku soo noq noqonay. Haddana markaa waxaan umalaynaa haweennamadeyda iyo meeshaan kasoo galay rabaa inay ogaadaan howlo badan waa kuwada hadalnay, si fiican oo qurux badanna waa igu soo gudbiyay qeer allaha siiyo. Markaa haweenka waxa waaye ilaahay markuu aadan abuuray qof haween lobaanshaxaa uu ku yabaaniyey. Marka laga soo gudbo aniga haween ahaan anaga xageena markaan u kacno ah dadka waxa waaye gabadha waxay ugu leedahay hooyadeed sida adiga hadda wax lagu baray qofta in dugsi qur-aan la geeyo, iskool la geeyo, hadhowda marka waxay intaas markay barato reerkeedii anficaysaa. Waxaa la yidhahdaa hooyo wax baratay waa nationka wax bartay. Markay cunuga iskoolka markuu joogo anaga hooyadeed xasuusta, hooyadeed markii hore iskool ma dhigan, laakiin marka dambe dhigatay iskoolka seeraalaha ah ilmihii naga yararaa iyo ku walaalahay dhaleen dhan iyada usaxaysa waxaa la qoraaya la akhrihaya oo sameynaysa. Marka hooyada kaalin weynay uga jirtaa mujtamaca, ma la kala maarmi karo. Marka saas daraaddeed waxaa la fikiray see marka hooyada ay uga mid noqotaa go-aanka gaarisa dalka iyo dadka loo gaaraa ahayd. Wixii waa la bartay, adduunku waa baxay, cirkaasuu maray, arrintu marka dambe annaga nagu soo noqotay. Annaga dowladda waxaa masiyaad ka hor aan wax baranaynay, koleejyada ku jirnay. Markaan kasoo baxnay nasiib wanaag dowladdii allah u naxariistay marxuumkaas oo kacaanka ahayd waxay heshay dumar wax yaqaano oo jaamiciin ka soo baxeen oo dibadda koorsooyin ka soo qaateen. Waxay noqotay markaas in jagooyinka ugu fiican loo dhiibo, agaasimiyaal noqdaan, muxuu ahaayatood ku-xigeenno noqdaan, meela guddoomiye looga dhigo. Waxaa fursadaasa heshay, waan ogeyd kacaanka wuxuu banaanka ugu soo baxay haweenkay ahayd, orienteeshinadii, kicintii, wixii oo dhan, markii abaabulka xataa waxaa ku fiican haweenka ah. Marka taa laga soo gudbo, waxaa loo baahan yahay markii miiska lasoo fariisto inay qofta go-aankaasi la gaaraya ay wax ka gaari karta ah. Taas waxaa keeni karta marka in siyaasada laga mid noqdo, xildhibaan la noqdo, wasiir la noqdo, madaxweyne la noqdo, madaxweyne ku-xigeen la noqdo, spiikar la noqdo, si adiga wixii loo gaaro in miiska lasoo fariista ah. Marka aniga tayada markaan u noqdo, aniga marka hore waxaan ahayd shaqaalaha dowladdan ahaa, markaa kasoo dhammaaday oon xoogayro ganacsi aan bilaabay, waxaa dhacda qabti ma siyaasad, siyaasad waa ku jiray oo annaga ma ogtahay kacaankii annaga waa istaabana xoogaa beesha igadeeya waa istaabana. Marka maxuu ahaayatood laakiin shaqadeyda aniga cirkaasaan maray, meesha aan ka bilaabay iyo halka aan gaaray laba isla umeel. Ta labaad kalsooniay dhalisaa gabadha marka iyo madaxda marka isa shaqeynaya. Hadda adiga maxuu ahaayatood milkiilaha, maxuu ahaayatood editorka, wiilka kaameramanku ah adaa ka samaysan karo, iyagana kalsooniyay sameeyaan markay qofta saas ula shaqeeyaan. Kuleeta aniga waxaan helay jawi saas ah, wasaaradda aan hoos imaanaya beeraha ahayd, nima allah u naxariisay waa dhinteen madaxdeydii sare, waxaa ii suura gashay inaan kuxisii kulista ah. Marka laga soo tago arrintaas waxay igu dhalisay markii aan ganacsiga joogay, jugti markay dhacday dadkiiaa lasoo qaxay, Jowhare laga yimid, Bay iyo Bakoole laga yimid, baahi maxaa la qabtaa waay. Ururadaana aasaasnay, marka ururada waxaan aasaasnay relief quudin in wax la siiyo iyagay caruurtooda ahayd. Kaam weyn alimaga la yidhaahdo, haddaba ururkeyga hore alimagana u ahay, aa wiilo dhallinyaro ah iyo gabdha inta asu nimid maxaa u qabanaa dadkan, beelaha loo qabto aan u sameyno, hay-ad jiisba la yidhaahdo aa naga caawinta. Marka dambe Ibraahim Xuseen maa allah u naxariistay uu madax ka ahay dadkii meeshii waxaan uga bilownay. Markay raashinka quudin iska sii kaliima ah dugsiyaa loo furay, iskoolaa loo furay, kaam kaleeto waxaa jira qoladan koonfur ka timid iyagana oo Kamaal la yidhaahdo. Adiga meeshaas waxaa iga soo baxday liidarnimo, in liider aan wadi karo, maadaama doorashada u horeysa aan dhalinyaradaas aan ka hela ah inaan liider noqon karo oo waxay kara ahayd. Waxaa dhacday waa deganaashaa la helay dadka dhulkooda lagu celshaa la yidhi, arrintii Jowhar dhinacaasaan marka aniga aad barkeeda ka aniga dhinacaan u badnaayeen. Jowharan aadnay labada webi dhinacaana iida, aniga iida hore aan soo dhaqaynay, aniga iida hore aan soo dhaqaynay macalimadeyda Xalime Cabdicarush oo guddoomiyaha ka ah, sareen allah u naxariisto, gabdhaheeda caafimaad allah ii wada siiyo. Maxaa dhacday marka inaan shaqada isla bilowno, markaan kasoo baxnay waxaa bilaabatay sheeko ah siyaasadda see looga mid noqdaa. Samafal waa leeyahay, quudin waa la bixinaa,
kan waa waxayna doorashooyina dhaceen artaa bilaabatay oo lix artay oo haweenka aqoonyahanaa la wacay aqoonyahanada haweeno badana ku jireen haweenkaas badanoo ku jireen oo ka mid noqdeen waxay qoreen waxaa la soo saaray in loo xeel darajada ugu horeysa oon helnay marka waxay ahayd boqol ergow la siiyo ismaaciil cumar geheli boqolkii ergo waxay noo noqotay shan iyo labaatan xildhibaan shan iyo labaatankii shanta beelood isku siina u qeybsana dagaal waa ka dhacay beesha shanaad gacan waa laysu qaaday laakiin anaga waxaan dhahnay insaan lagu wadaa fiican aan u sinaana haween hadaa ahaana kadib laakiin arrinta waxay ku xumaatay beesha markay shirayso xildhibaanaday wacee hadda anaga waa iska soo horjeeda xoognaa jiro abgaalaa shiraya kaal anaga hadii la yidhaahdo abgaalkee waay kii anagii la socdaa miskii kaleeto markaas ma jiran in loo tagay noqonay meesha waxaa dhacday fashilaad oo saas ah oo gabdhihii aysha uga baxeenayd xildhibaanimada marka way soo socotay waxaa kan waxa yimid baarlamaankan hadda lasoo galay ahayd waxaa la aaday eldoreed markii laga soo noqday dowladda waxaa soo dhisantay axdiga ku meel gaarkaa soo dhismay dastuurkii waxaasaan ka shaqaynay dastuurka waxaan soo gelinay in muxuu ahaa wasiir fawziya joogtay iyo alla aan waxlasa madaba nuunow waxaa noo suuro gashay inaan boqolki soddon noqono waaba himada weyn meesha inaga gasho in la heli karaa haddii loo tirdama cumar cabdi ku digaynaas boqolkii soddon aan ahayn haweenka ah cumar cabdirashiidaa meesha joogay weli fawziya waxaan sunaa waxay tii wascasila haddaad gabdhahan aan saa laga dhigin wuu naga ogolaaday arrinta cerkaasay noo martay cumar shaqaynta aan la shaqaynay ilaahay wuxuu noo kasa dastuurka hadda ku meel gaarka leeyahay oo yaallo in uu isaga keeno uu aabbee hooyo u ahaadaa arrintaas marka laga soo gudbay waxaa timid arrintan kaloo doorashada ah arrintan doorashada aniga waxaan rabaa inaan taabto tartanka mogta marna adaa kowda hore tartanka bilaabaya marna gadaala ka soo geli kartaa aniga marka hore waxaan u tartamayay faadumaha soo baxdo muxuu ahaayt caashaha soo baxdo cali ha soo baxo maadaama madasha aan madax u ahaa cabdiweeli gabaraa lagaa rabaa xasheekh gabaraa lagaa rabaa cabdikariin gabaraa lagaa rabaa shantooda horta inaan ku saarno marka jaallahwiyi jaaradaarood gabdhaha ma jeclo dirta fiicneed oo wax la siinayeen dirta qooyo weliba koofur maaha iyo raxanweyn qolada digli meliflaha ah iyagana gabdhaha u roodhaan kuraas horoo soo baxday ahayd annaga afartee koob kursi aan markaas haysanaa afartee koobka waxaan ka dhaadhacsiyay in booskaas gabar le ay lahaato oo ninku tartama kara ayna jirin saddexda kursi laga dhigaalin aniga marka tayada marka loo kaco gabdha ayla jeclaadeen walaalahay ah asxaabtayda ah oo bulshada reydkaas kula jirno saarma xildhibaan dowladda waxaan saddex ninaa dartamaaye ma istaqfurla waxaan aaday cadaado waxaan raaca xaliima jaamaca gabar yidhaahda oo rabtay senator uu ka ballan qaaday cabdikariin xaliima waxaa hilfaa u qaaday cidda ay ka dhalatay kursi waa loo soo diiday aniga marka xagga aan joogo waxaa yimid ina macanuur duqaad macanuur aymid waa u tegay aniga waa soo siyaarinaya reerkeena waxay iska dhaadhacsiiyeen hadda ka hor aashee ka jirtay waagi mahiiga joogay oo kuraasta laysku heestay oo aniga markaas aanaabar laygu qoray mogsoonta guuleed allah u naxariisa oo wasaaraha lagu qoro oo ciddaynan ay gabar kala keeneen saddex xubnood kaliyaan beeshaeda laga rabay meel waxaa waaya saddex oo aniga aan ku jiro ina macaluurno khaliifkan oo ku jira afaraan naqanaynaa meelna saddexdan kaloo naga soo horjeeda waa toddoba kursi intee noo taallaa maalin dambeetood markhaati waxaa iga cabdiqaybdiid mahiigo waxaan u saxiixaayo cabdiqaybdiid muxuu ku saxiixaa galmudug dowladdaasu markaas ka socda waxaa ku hoos qoran sunuo jamaica oo yaa madax ka ah khaliifka waxaan arkana haa hooyir khaliifkan soo qabta khaliif inta saxiix saas nooga har laakiin hal shuruud ilaahay waa iga sareeya shuruud waxay isna waa joogaa labada nimoo soo baxaysa aniga gabar ma rabnabo gabadha iyadan ahay labada nimoo soo baxaysa waxaa ka dhigaysaa nacaddo caligees iyo xasan sheekh jif ahaan adna kursiga saddexaad qaado waa kursiga absolute annaga aan lahayn waay taasay ogaayeen khaliifka markaan u tegay tigidaa laii soo diray sahar soo gal waaye beesha isku wadaxeeno saa saddex jifaan u dhalanay intaan imid waa layla hadhadlay waxaan aniga kursigaas uma soco saddexdaan soo kursiga mara waxaa nin walba wuxuu qabalahay qabto waa qabtay gacmahay taageen iyagaa loo daayay aniga markaasaa gabdha saaxiibaday ah waxay dhahay saar ma adiga kursiga dowladda war aniga lacagna ma heystaa hadhow doorasho dad baneydaa soo baxda haddana waa la socda mati shan kun oo doolar layska rabo waa xasuustaa magac inaan sheeka ma rabo walaashay gabar ah oo bururadaas kala shaqayn jirnay
walaashay waxaan ku dhahay wiliglay aan ku soo korno wiliglay soo korno waxay tiri 50,000 waa qaaraan baynaa saar wixii kaletoodna olaynayna annaga maa waceysa adiga ku diidi karaa soo gal waataan lacagta 50,000 aad ka buuqnay 2,500 laga dhigay haweenkeena ku buuqeen 2,500 waxaa waaye ord waa maheno aniga marka dhibka igu dhaca waxay tahay jifadayda waxaan isku ballanay aniga kursiyaan uma socdo laakiin hadduu gabar noqdo ha la isiiyo okay la yiri markuu gabar noqdo waxay leeyahy aniga ma rabno gabar ha yaal siina kursi cinta kaloo qaadaysa qaado waa xasuustaa subax aanu baxay oo qolada miidiyada waa ogtahay UN-ka subax haddii lagalo saacaddan oo kale laga imaanaa galabta ah oo weliba addan dhibka ahays waxay ahayd presentationkan aniga lahay waxa laysoo aruurinayay wixii aan qabanay hadhow presentation adama ka tegi kartid waa laysoo wacaa soo bax waa laysoo wacaa maqribki markaan meesha ku dukado oon kasoo intaan beesha aan imid qofkii igugu dhowaay oo muxuu ahaytood laygu halaynayo ehelkii ahayd wuxuu yihi waxaan kaa codsanaynaa habeenkiiaana ka diiday inaad kursiga ka talaasisho wallaahi oo billaahi tallaahi ballanqaadkaas hore oo gabadhaas walaashay isuusmahan wax kale ma haysan waxaa aan maxaan uga tanaasulaa ballantu soo ma ahayn inaa aniga laysiiyo haddii gabar la yidhaahdo adiga waxaa wiilkaygaa tahay ee caawin ila doon kursigii waa dhammaatay maya annaga waxay noo tahay maskaxjabisay noo tahay beelaha kaleeta ha qaataan war beelaha waxaa lagu xisaabtamayay jifooyinka igoo beelaha yihiin oo laysku xiyna aa la kala qaataa waxaa qaadanayay cali gargaab iyo cali gaaf iyo absugo abdiraxmaanna waxaa la siinaya senatarka saasaan ka dhigan afartig hal senatar aan qaadanayn marka bahashaan annagaa iska leh sanduuqaan magaceynaa ku qoran waay inta looga jeex midka loogu dhijiraa waa ka dhaadhacsii waay bis ciisaa bidiina muusaa bidiina waa kusoo tag wallaahi oo billaahi tallaahi meelan aadama aqaanin waa wareer anigala isla gabadhiyaan wacay waa u sheegay gabar walaasheeda oo xildhibaanada ku dhex jirtay oo xafiiska prime minister ka shaqaynaysa oo jawooyinka taqaana aa waxay tiri ee la hadashay waxay tiri aniga walaashaa ka weyn bihii ahaa haddaan xildhibaan rabo soo ilmo raadisan ahaa saare la raadi gey meesha laga maamulo qolada uu lacag fiican ama qolada ulolo fiican waxay kuwaxtaas shaqaan u geynahay tiri hatir hayaad la yidhaahda aanaa hayaad ninka iskale aniga beel kale ama moodaa mursa omalayna habaridaa iskale wiilashii meeshaa isku wada aragnay waxaa la diyaar mataan bixi ahaa colaadda waxaaga qabsatay subaxii markaan bax isleehay iyagana waa baxayaan saddexdii xaggay guriga ka ijaarteen ani guri iyo ma ijaarno waxay gabdhahaana isdiyaari saaro wixii lasoo hel anagaa kuu soo dirayna wax leel raadinaa ariiri jiqaa laygu siiyey iyaga waxay baxeen subax anaga labtiyaan baxay nasiib wanaag baa dhexdaa la ii xirtay gruubkaalna ii xirteen waxaa guri iyo ciidan ilaaliyo iyo baabuurka iyo laba gabdhoodoo ii shaqeeyaan aan meesha ugu tago nasiibkayga waxaa kaas ku jirta meesha waxay tahay kursiga inuu yahay gabar waxaa ii caddaysa wasiir deeqo baasaboor ma haysan xataa markaas oo caadiya baasaboorka beri baasaboor soo goosay kartarashitaa soo goosa gabadhii aan wacday oo adoo kaloo gabar ahayd oon eedu ahay oo aan iri kaalay minxiis ii noqo oo ila gal oo habeenka hayi itiri oon subax usoo sameeyey kartarashitaade habeenkii inta loo tago xel ilmaha laga habaaraa ka har subax waa aga dhuumatay lamalbeeg anoo ah aan aada inkastoo marka dambe gabar kale aan heleen nasiibkayga adigu un jacburka iyo wixii ahayd wa kusoo wixi waa soo arrinta marka waxaasoo shida adiga aan u galo waxay ahayd fikirka horoo ka qabay in haweenku ay wax qaban karaan oo ay kamid noqdaan ah xalima shaamaca gabadhii aan saaxiibnaa waxay tiri haddaa 170 aan ahay rag iyo dhallinyarada iyo haweenka haddii intaas ay odayaashiida waxma qabanayaan yaa dadka waxuu qabanaa inta kale 70 adiga waxaa kasoo qabataa 170 hadday kaa har 30 maxay kuu qabanay marka arrinta ugu kulul oo meesha taal waxay tahay haween ahaan annaga baarlamaanka waa soo galnay waa iska jiraan dhiba yaryar waa iska jiraan waxay u baahan yihiin in la aqoonta la barto ah adi waa kala arki kartaa qof ku jirtay baarlamaanka 9aad ama kii kubeelgaarkaa ku jirtay oo hadda inta ku jirto si u hadlayso ama qaabka ay u wajahayso waa arki kartaa haddayna markaas qofta ayna iyada iska caajisahayn hadda gabdha yararoo badanaan qabnaa maantii soo galeen iyo maanta waa kala duwan bal hadda haddaa wareysi wareysato bal wareyso kursigooda xoogay ku rabaan waa qaadanayaan xisbiga kamid yihiin xisbiyaashay ku jiraan
u oleynayaan dadka dhanka wada xaysa ahaa ay u wadahina. Waxaa jirta haweenka qaar waa ku xumaan, idinka xataa waa wareysateen Seynab Caamir, waxay ku leedahay isuma kaalmeeyaan haweenka. Adiga waxa meesha waxay tahay adiga kalsooni abuur, adiga soo meesha ma joogta. Haweenka waa jirtaa, raggana waa jirtaa. Hadda waxay anaga dhahaan ma midaysnidiin, ma raggaa midaysan, say u kala daadsan yihiin ragga, waxba jirtaba. Annagaaba la yaaba inaan intaa kala xishoonno oon kala dhuumanno maahana. Ayaga waxaa u leeyahay horta midooba, maxaan ku midoobaynaa idinka ma midoob. Bahashaan siyaasad waaye, ma loo midoobayo, laba guruub baa la kala dhaqanaa. Marka dadka mas-uuliyiinta hadda ayaga isku mashquulsan yihiin, shamee dadku waxuu qabtaa marka? Dadkan marka baarlamaanka iskuma wada mashquulsani, waxa mashquulka isku waxa waaye oo ay la sheegayo joo. Gabdhaha maxay us gabdhaha dambe lama soo dooranayo eragaa hadiidarani. Gabdhaha horta waa dad, waa insaan waxbartay oo nool oo san ku neefla ah oo waxa horta kow waxa waaye meesha in la yidhaha qof, qofkaas ama nin ha ahaada ma naag ahaada, ilaahay xaggiisa way kala badan yihiin taqwada ay kala horeeyaan, wax kaloo kala horeeya ma jirto. Taas ugu muhiimsan. Intaan kaleeto la qabanayo waa qof walba kabaabilitiisa. Gabadhaa awood badnaan karto, wiilka awood badnaan karo. Marka in jaaniskaas la fiiriyo oo laysku xeyo waa fiican tahay. Maanta adiga wareega gabar haataa hadda anaa i wareysanay inaa gabdhaha kala raadiso oo soo dhaweyso, iyagana ay kuu kalsoonaadaan oo ay ku ogolaadaan, waa wax kalsooni abuur waay. Marmar waxaa waxa leeyahay xafiiskan haddaad tagto qof dumari joogto ma ku qaabilayso, geesa u gelinay waa qof. Nimankaba sidaasoo kaytood nina u taga oo soo eriya oo soo racdaynaa. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay haweenka waa lafdhabarki, waa muxuu ahaytood bulshada waa soo wadeen. Abaalka dhac looma baahno. Xildhibaan Faadi Seynab maantana inaan ku hadal qabso diida cartanka iskala soo bilowno joogta aaday taf u tahay. Laakiin iyadoo haddaa la gaaraynin sida iyadoo kaytood ah, dad kale waa inay soo noolaadaan. Maahana kuraasta biyaalna haweenka la siinin. Ana ilgu lama jirto. Dadku macnaha idinku aad fursad siin weysaan ka warrama oo waqtigan hadda aad joogtaan inaad ku sii darsataan aad rabtaan, ka fikiraysaan waqtiyada kale soo socda ku darsi oo dowlad ahaanta maa ka wadaa? Haddaan ku darsana maxay noqonaya haddii lagu darsado? Afar sanaba kasoo qabo. Soo dee dhalinyarada kale waxay u ogolaadaan? Dhalinyarada afar sana kadib ay yimaadaan. Fursadan laga dhammaanayso hana lala shaqeeyo, dhalinyarada ha ila shaqeyso, xisbiyada ha soo galaano, nidaamka ay la wadaano. Idinku ma tanaasuli kartaan marka kuraasta ku fadhiso? Maxaa lagu tanaasuli waaya? Hadday wax saxra sida anaga ta suuqa qoran hadii la keeno. Fiiri, waxa qoran mase waxaan qornayn. Waxaan qornayn ma lagu heshiin karo. Waxa qoran in mamnuucood la qaadayo dowladdan waqtigeeda dhammaada ah. Dhammaashahaas iyo codkaas la qaadayo ha laygala shaqeeyo in fursad hadda waa kanaa jiradaana socoto. Dadka waxaa lagu leeyahay jirada waxaa laga dhigo hayaa inay ku tirsadaan raba ilaahay ka cabsadaan. Korona la leeyahay oo albaabka taagan oo qofta banaanka ku baxsan ku dhufahayo oo isha ku dhufahayo oo hadday derbi taabata kasoo raacayo. Ilaahay cadaabta xogta uma abuuro bilaash, waa buuxinaa wiir, waxaasoo kale laga buuxinaa. Hadda kasoo qabo maalin walba waxaa leeyahay. Hadda su-aasha adiga weydiinayso waaba caadiba, wareeyayaasha caadi u tahay qofka jidka joogta marta adigeed caadi goor maa bixaysiin, waa idin dhamaada waqtiga dhamaad tagtiin. Maxaa ii eriyay tartiib iila sheekayso, tartiib wixii iila dhis, waqtiga ii dhiman ila buuxi. Waxay ka fikirayaan fursadda kale se u heli lahaayeen jiilka idinkeeda ka dambeeya maanta, u baahan in meelaha taagan tihiin ka dheer inay tagaan. Hayso xisbiya laba abuurayo, xisbiyada ha saxaano, ha soo galaano, diyaar waa la siiha. Xisbiyadaas uma eka marka in ilaa heer doorasho kaliya xildhibaan inay ku egyihiin. Ma ku eko xisbiga lacala hadda doorasho dhacdo madaxweyne ra-iisul wasaare darkaan u yeesho xisbiga waa jira. Xisbiga awood uu leeyahay baarlamaanka, xisbiga ugu awoodda badan aa xukumaayo. Xisbiyada sidoodii u jiraayaan waxay ka qayb galayaan dadweynaha, waxay qaadaan kuraasta badi, shaqaalaha badi iyagaaba la siinaa, waa jiraayaan. Barkee waxay addan isu diyaarinayaan doorashada dambe inuu xisbigaas ku soo noqdo. Maba kala tagayaanba maanagu hadda Maraykanka labadiisa xisbi inay sida u nool yihiin xisbiyada jiraan kuwa kasoo qaba kuwa oo xataa laba iyo saddexda ah sidooda u jiraayaan. Marka xisbiyada waxaa waaye muhiim si looga baxo cudurkan
dilaaga ah oo qabiilka ah waa in xisbiyada lagu biiraa. Dhalinyarada waa firfircoon yihiin, waxaan ka dhageystaa dad wadaagooda dhageystaa, aad ay maskaxdooda smart u tahay. Jaamacadaha kuwa kasoo baxeen, kuwa aan jaamacadaha dhiganin, aad iyo aad waxay u yihiin heer sare. Marka anigu waxaan qabaa in la dadaalo. Waxaan kaloo rabaa inaan baaqa ku darsado, cudurkan waa in loo wada istaago. Telefishin keliya iyo hebelo baan yeelayo looma baahno. Muxuu ahay todoba in dhinacna qof walba dhinac meesha uu aadan tahay ah oo laga sii ah. Waxaa kaloo rabaa takhaatiir badan oo badan oo badanaa jiraan oo howlo kale ku mashquulsan. Takhaatiirtaas marka waxaan rabaa inay isu soo taagaan, inay shaqada qabtaan. Okay, looma baahno in isku dhaca ku yimaada ah. Wasaaradda meesha haysa, wasaaradda on call all wixii dhakhtar ah waa inay wacdo. Wixii farmiyeeri ah, wixii muxuu ahay yaqaanaba caafimaad wax ka yaqaana waa in ra'yigaysan qabo. La yidhaahdaaye cudurka waa cudur. Cudur maxaa ahludikra la weydiiso rabna qofta xataa la weydiiya kulli. Takhaatiir badan hadda joogaan ayaan tarwaatii la wada waca kulligood. Waa guddiga takhaatiirtaa jira oo maxamed yuusuf umar madax ka yahay. Meeqa qofooda yihiin waa yaabay haddii uu kuu sheego. Intaasoo dhan adduunka dalka loo qeybi karaa. Hadda lacagaa la bixiya ma dhahe, lacagahaasaa lagu fangareyn karaa degmo kasto, muxuu ahay wax kasto, xaafad kasto, in istaab bay takhtar u ahaado. Fariinta ugu dambeysa waxay tahay in Ilaahay laga cabsado. Haddii siyaasi leeyahay, haddii qof caadiya leeyahay. Waxaa kaleeto fariinteeda ugu dambeysa ay tahay in laiscafiyo. Ramadaanaa soo dhow, cudurkaanaa jiro. Fariinteeda kale ugu sii dambeysa waxay tahay in gabdhaha masaakiinta ah iyo dumarka masaakiinta hadda maanta waxaa la ii soo sheegay oo la keenay oo rabna inaan beri aadna isbitaalka gabar uur leh iyo gabadha iyada dhasho 13 sano jirto oo la kufsaday. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay waa cuqubada lagu dhacayso. Anaga waxay isbitaalkaana taallaha la yidhi oo maka mukarama ku yaallo. Magaca uu leeyahay waa isbitaaladeena hore isbitaal ah, private kuu bilaabay baa ahayd. Marka aniga fariinteedu waxay tahay isku kalsooni, iscafis, isla noolaasho, iyadoo wax laysu ogolyahay. Aniga waa inaan adiga wax ku ogolaado. Waa ilaahda berito, waa inay soo baxdo faadmeri. Madaxweynaha waa inuu ogolaado wiilkayga kaameramanka inuu soo baxo. Muxuu ahay qof walba inay saas ay noqoto ah. Marka muxuu ahay aad iyo aadana mediada ugu faraxsana beryaan hawsha u haysiin siiba raadi shabeelle iyo telefishinkiisa iyo skygiisa iyo macal shaqaalihiisa macal dadkiisa oo dhan. Billaahi tawfiiq.